asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magaciigu waa aced adam fry halkaad iga daawanaysid waa aced fry studio maanta waxaan ka hadlaynaa malaha suuqan aaday xoogaa yarbaan waxaan iska aaday inaan soo sheekeysto dabcan magaalada oo dhan ama xadiihurajaalka micnaha raggu sheekooyinka ugu badan ee suuqa la hadal hayo waxaa kamid ah sheeke ayaantan socota oo ah waxaa loo yaqaano tacadudka ama blog memoriagka ama ah somaalina qoysaska faraha badan leh dabcan mawduucan waa mawduuc asaasi a waxaan rabay isbuuc kahor inaan ka hadlo mawduucan mar ay soo ifbaxday isagoo arintiisu ay markaa soo bilaabmayso ninkan aad halkaan ka arkeysaa sufyaan layiado ayaana mawduucan wuuu ka dhigay mid boomin ah oo dadaan intooda badan ay ku mashquulaan waxaan rabay inaan ka hadlo markii aan dhegeystay clibkiisa lakiin haddana waxaanis yiri dhalinyar asxaabteyda kamid a ama qaar facebooka soo geliyey markaa waxaan arkay dadku inay si qaab aysan matqaan amaarsada mar waliba ay kugu jawaabayaan ay uleyiale maaadka hadls maaa laga adl mwa laga hadla waa in loo hambaly sidaas loo dhiga lakin aniga waxaan dareensanaa waaan inay wax weynyihiin mawduuc aad u guda balaaran u yahay aynu ku haboon tahay in laga hadlo waan ka joogsaday lakin markii dambe waaarayma waa ami aabt di markii dambena waxaan arkayba in mawduuci uu sii balaartay de maashaalla suuqi si fiican u galay oo ragguna intooda badan ay ku sheekeystaan dumarkiina d ay u arkeen waa inay yihiin wax matqa dumarka lagu jabinayo o weerar dumarka laga soo qaaday ocamdiarwu isabsaday oo omntasbaa lasku dhexyaacaya runtii wixii social media yimaadana waa lagu qasban yahay in mataqaanaa wixii markaasi oo aragtidaadi ah aad ka dhiibatid waxaa haboon inaad aragtidaada ka dhiibatid ilan dadku waxay u baahan yihin wacyigelin haddaba aniga ra-yigeyga marka waxa aan ka qabo ayaan ka hadlayaa waxaa loo yaqaano tacaddudka af carabiga tacadud baa la yirahdaa a somaaliana waa qoysaska faraha badan le mahahan no naagaha la guursaoaanaag la guursado nnnmwaa afarta qoys waarqoysl ama qoyska aar dadka qaarna way ka badiyaanba aar iyo ib la guursada laakn nag maadaama ilaam nahay aar baa la guursaaaar ka badan ma guursan kartid laakiin wiii gacantaad kuusoo qabato ayaa jirta aydh suura nisa oo micnaha laga wado adoon hadii ay jirto daba adoonnamaba jir iiga hadaajoogo a-habab agtoodawabaaguee nga welinamasoo gaarn aaa marab isii gudbo marka waaan ka hadlaynaa wa wa lo mmr ama tacadudka amba qoysska faraha badan le ayarab i wayar kmra inti aanbaary mad kudejirasomd ytb inabada waa ku arkaysa dad xaaa farabadanle ilaa mar aan arkay xataa boqol iyo soddon xaas nin guursaday kaasde lagama sheekeyn karo waa ka sheekeyn kari waaye kenya oo fahad yaasiin uu wareysanayo waa horana ahaa laakiin aniga waxaan is ihi bal afar iyo saddex iyo shan iyo meelahaana laga hadlayaa horta meelahaan ku ekow annaga marka maadaama aan dad islaam aa nahay waxaan taargedgaraynaynaa diinta islaamka qur-aanka muxuu ka qabaa in afar xaas la guursado maxayse sunadu rasuulka ay ka qabta saau markawaaan qiyaasna ooan qiimennaa oo aan falanqeynnaa qoyska waa loogu talaalaaaka ara badanabag al inta ka hor orta libka aan daawano aanu ogaano in qoysaska faraha badan la guursanayo ay inta badan gaaliy muslimba ka dhedhacdo laakin muslimka xadid uu leeyahay aar kliya loo ogolyahay They feel that this is more of a negative representation, whereas it is perfectly acceptable for two men and a woman to be together, or for four people, or five A lot um, from people saying that. And then it's when they start thinking about what day to day life is like, they start thinking, actually, maybe I don't want to handle that. Um, and there are definitely moments where I'll, I'll be like, okay, guys, I'm going outside, I'm going to be downstairs like five minutes on my own, I need a, a, a breather. From, from the situation. But at, at the same time, just like Brooke said, this happened organically and it's still evolving. Mm. A lot of people are like, you know, what, what's the future for you guys? Well, well, the future's right here first. Yeah. Okay. Yeah. But Brooke started started. I'm having all the dad fears. <laughs> all that what if I don't connect with the child and, and what is life gonna be like because I'm not carrying very family. I had five wives by the time I was twenty-nine years old. Or so they would have you believe. It's not that complicated. We like a kiss on the cheek.

gaal iyo muslimba raggu uu ka siman yahay xaasaska la badsado labada cli aan idin tusay clina no waa cli hore oo ninkan wllam layirado xili hore ahaa yarkan labada xaas qabana waa clip cusub oo bery dhaweyd ah y marka labadaas kliyaba nagu filanba hadii aad rabtinyotube- waad ka baari kartaa boqolaal baad arkaysa marka aad gashay hadabaaan usoo noqdo mawduuceena qodobka ugu horey aan raba inaaku bilaabo wu noqona laama مقول يا هاي إن أفر حاسل القرشة دو طبعا وحان رجينا يا قف دوت كاقب إني سنجرين ها دي لغي يابا دوت كاقب إني جران عاني قد دوت دي دو هاي آياتا آياتا وحي هاي وإن خفتم ألا تقصطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة والرباع فإن خفتم ألا تعدلوا awaaxidatin owma malakat imaanukum waxay leedahay ayaddan hadii horta ayaddu horaanteed waxay ka hadlaysaa yatiintay ka hadlaysaa xoolaa mataqaana oo yatiinta ah in la ilaaliyo ayay ka hadlaysaa qofka guursanayaoo kale gabar yatiin ahna inuu dacaadii u guursado wuusan dhibaateynin inta ugu muhiimsana horta dadku kasoo qaadanayaana marka waxaa weyaan mathana wa thulaatha wa rubaca raggu waxa waayo afkoodu aad bay uga fudud tahay laakiin waxaa aad u adag in mataqaanaa ayadda dabad qeybteeda dambe ayadda qaybteeda dambe ma ta'kiidiyaan macnaha ma adkeeyaan okay marka annagana maadaama aan islaam nahay waxaa waajib na ku ah kutubkan siduu yahay inaan u qaadanno kutubkan ma kala qaadan karno mana kala reebreebi karno so marka qofka haddii uu islaam yahay waxaa waajib ku ah in ayadda marka uu fasirayo ama uu soo qaadanayo sida culummadu inta badan ay ka hadlaan sida ay tahay usoo qaato waayo si uusan ugu dambaabin aniga sheikh ma yihi laakiin ayaddan hadda aan idin sheegayo in badan baan soo dhagaystay fasirkeedii baan soo ogaaday waqti baan soo geliyey marka aayadan qaybteeda danbe waxay leedahay wa in khiftum an laa tacdiluu fa waaxidatin micnaha haddii aad ka baqdaan inaad cadaalad samaysaan waxaa idinku filan xabad baa idinka badan xabaddaas heesta oo la noolaada oo nolosha la wadaaga horta dhibaato kama jirta halkan hal xabo waad la noolaan kartaar way ku banaan tahay cid dood ka qabtaayo oo soomaaliya ah oo islaam ah inay jirto horta u maleyn maayo markii laga reebo qolada mataqaana feminist movementiga ah waa laga yaaba sida waxaan mataqana qomuluudiinta lesbiankan iyo l g t b maa layihahda iyo waxaa markii laga reebo dadka u ololeya dad somali u ololeya dabcan <imitation> jiraway jiraan marka kuwa markii laga reebo dadka islaamka soomaalida boqolkiiba boqol islaamka sunniga ahi kama hor imanayaan ayadan kulligoodna way ogolyihiin laakiin aayadu yaan keliya lasoo qaadanayn afarta xaase cadaalada ugu muhiimsan waayo cadaalad marki laga hadlay wa in khiftum anlaa tacdiluu fa waaxidatin owmamlakat imaanuku war hal ku eko dembi maah waad ku ekaan kartaa <imitation> haddaba qayb yar aan kasoo qaato sufyaan hadalkiisa waxaa ku jirtay sideed u aragtaa dadka halka xaas qaba oo laakiin maanta jooga oo xilliganna jooga aanan ku dhiiran kalin saddex iyo afar iyo laba intaba aanan ku dhiiran karin sided u aragtaa wuxuu soo qaatay tacbiir qaldanbuud bixiyey oo micnaheedu ay tahay wuxuu soo qaatay laba eray oo englisha ayuu isticmaalay luuqada inglishka layirahdo andrahobia iygenephobia haddaba waxaan rabaa inaan labadan kelmadood aan waxyar ka ihaahdo dabcan isagana wuu sheegay anigana waxaan rabaa inaan si iftiimiyo andrephobia iyo genophobia waxay kali yihiin waa fear of man iyo fear of woman macnaha waxa weeye inuu qofka mataqaana sexual intimacy uu ku dhaco oo hadday gabar tahayna ay ka baqdo nin oo dhanba haddii uu nin uu yahay uu ka baqo naagoo dhanba laakiin su-aasha la weydii sidaa maa waxaa la yihi ka waran dadka halka xaas <muchos> qaba laakiin ku qanacsan xabaddooda marka fulayaal waayo buu leeyahay wuxuuse kaleu ku daray uu taagan yahay waxay ku xiran tahay sida lagu soo barbaariyay ama sida ay kusoo koreen annagu waxaan kusoo kornay aniga shaqsideeda hadddan la hadlaya waxaan kusoo koray qoysas fara badan okay laakiin aabbahay maanta ma ogolo inaan xaasas badan guursado isagu igama reebaayo laakin taladiisu maaha inaa xaasaska badsado o okay? marka waxaanna waha waxaa wa laga weydiiya qofkii soo maray qof hadda ku dhex jiro oo weli aanan garanayn waaan meel ay e ku dhammaan doonaan horta anaga tala ka qaadan mayno waaan ka tala qaadanaynaa nin waxaan horay usoo maray haday faaiido leyihiin yq hadaysan faaid laana garanayo dabcan qoysaska faraha badanleh culeeskoda <laughs> y leeyihiin mas-uuliyadoodina aad bay u adagtahay so marka sababtaasa waxaa la yirahdaa uma cadaalad fali kartaa dabcan sida ninkan halkan idinkaga muuqda sheiha iska dhidhigayo isagana wuxuu isku kobleynaya ama isku xidhayaa laba aayadood oo ah aayad ka hadlaysa qalbiga qofka iyo aayada ka hadlaysa cadaalada oo mataqaana nafaqada iyo b b waxaweyaan waa waxa qofka uu awoodo man istaaaca minkum lba- falyatazawaj waa nafaadi waa nooleynti awaa rnmm nin walibar raganima wuley niaraganimo laan ma jirto dadkuna isku shahwad maaha rag iyo dumarbaoy dumaraauwaamduia diinta clakn dumarka gaalada raggooda keliya kuma ekaadaan rag kale iyaganadoonta raggana sidoo kale ilaamka iyaguna waxay doontaan dumar farabadan bay guursadaan waayo qaarbaa jira shadoodu aysan kaafinynn aaska ay qabaan soo marka ragga qaarna xabad baaa ku filanba xabad waxaa jirta boqollaana oo afartaba isku fuuqsanaysa keligeeda wax weliba dabooli kartaa soo markaa hadii xabadda noocaasa ilaahay kuu sahlo maxaad uga baahan tahay inaad laba iyo saddex iyo afar aada guursatid oo aad ku dhibtootid cadaaladooda oo maalinta qiyaamana waxaa layihahdaa ninka xaasaskiisa ninka xaasaskiisa ama qoysku isaga mas-uulka ka ahaa aakhira intuu usoo cadaalad fali waayey aakhira taga wuxuu imanayaa isagoo sidii qof baralys qaboo kale amba mataqaanaa dhinac dansan yahay ayuu yimaadaa dhinacu laambadda ka maqan tahay ayuu yimaadaa oo dhinac ka soo luudaya so markaa maxaa ku geliyey rafaadkaasi aakhiradaada waa inaad u baqdaa haddii xitaa aad afar rabtid waa mubaax way kuu barhaan tahay waad guursan kartaa laba saddex afar waa mubaax laakiin cidi kuguma qasbin waxaa lagu leeyahi hadaadaan u cadaalad feli karin xabaddaada ku ekow xabaddaada horta kaa badan aniga waxaan ku jiraa gruubka xabaddu inay kaa badan tahay aaminsan baan ku jiraa ma fahamteen marka qoyskana wuxuu ku qurux badan yahay ka qoys ahan nig qoysbaaaa aas baan lacuurbaaleeya waxaan aaminsanahay qoysku inuu ku qurux badan yahay hal xabo xabadaasaba caruurteeda int mqd isjeclasiins int isfahsiins inta aad jacyl dhedooda ka abuurs inlexlaqmwod ad kala shaayns inta aad wabarasaooda bsy-ga ku taay afar markaa aadashid isoolk aadayaan m sideed caruur waba ma beri karti ra markii layidhi bal ka waran caruurtaada sideed ugu kala cadaalad fashaa walaalkeen wuxuu ku jawaabay inuu ugu cadaalad falayo horta cadaaladu mataqaanaa ilaahay inuu dabcan waxaan u malaynaya inuu u qaatay xagga masruufka wuxuu leeyahay marka aniga horta la imaba saarinba mas-uuliyaddooda ilaahay ba mataqaana arsaaqdooda ballan qaaday xaggeed uga tagtay xadiidkii ahaa maxay ahato kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyatii adaa lagu faray saax adaa mas-uulkaa qoyskaaga adaa mas-uulkaa xaaskaaga iyo caruurtaada iyo hooyadaa iyo walaashaa oo in mataqaanaa oooo guriga joogtaba adaa ka mas-uula laakiin haddaad tiraahdid aniga mas-uulka maihio laima farin taa kaa dhagaysan mayno waxaa tiri waxaan raba inaan qudwo u noqdo ama dad ay ku daydaan aan u noqdo mataqaanaa dhalinyarada si ay u guursadaan xaasas badan ولا المسا قفوت باترتا او هل حاصلوها لباتان عرورة طواني يشان طواني اللي عرور عرورة ولا شيء المسا حاس باترتا المسا قفوت باترتا افر حاس هستو عرور أن انا طوان اما طواني لبا كبضنين عرور تا يبضناشاها عرور تا دو اي بضنين الهي كعنتي سي كجران ماها واح افر حاصلوكو كين سادا ماها ما فهمتين هادي الهي او كسيني عرور بضن هل حاسبو الهي كاسي ينكرا لكن واحا انكاها اللين واحا ويان deganaashaha qoyska wuxuu ku jiraa iyo quruxda qoyska waa hal xas anagu waa taladayda waa taladayda weeyaan ilaahayna wuu kuu baneeyay inaad afar guursatid brother haddaad afar kaafin kartid waad guursan kartaa ma diidayno mana diidi karno waayo sunnada iyo mataqaanaa kutaabka qur-aanka kariimka ahba way kuu fasaxayaan inaad guursatid laakiin waa mubaax waan kusoo celinaya way kuu banaan tahay soomaaliduna waa dad islaama haddii ay kaa diidaan mawduuc adiga aada ku doodaysid oo ah afartaxaas halla guursadada micnaha waxay noqonaysaa soomaalidu hadii dad juhala ah baa jira oo aan diinta islaamkana si fiican u aqoonin dad xadgud baad arkaysa dadku diinta ha nacsiinin dadkanu diintani say tahay bay ku qaateen aliflaami dalika alkitaabu larayba fiihi hudan lilmutaqiin kutubkan wax walba oo wanaaga isagay ku jiraan wax wanaag u ka tagay ma jirto ragguna uma darna inay afar xaas guursadaan uma darna way guursan karaan waayo ilaahay bini aadamka maslaxadiisa isagaa yaqaano ilaahay bini aadamka maslaxadiisa isagaa yaqaano waana wuxuu ugu banayay ina afar xaas guursadaan maslaxadaadu haday ku jirto waad guursan kartaa haddaad cadaalad fali kartid haddaba aayad kale waxaa jirta marka ay soo qaataan oo ay aayadan ooo mas-uuliyada ah ay ku kabayaan baa jirta marka aayaddaasi marka waxay leedahay maba awoodaan inaad u cadaalad fashaane waxay leedahay walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum xitaa haddaad dadaashaan yacnii maba awoodaan inaad u cadaalad samaysaane waxay ka hadlaysaa qalbigay ka hadlaysaa isagana waa la weydiiyey wuxuu leeyahay qalbiga ilaahay baa maamula waa runtiis qalbiga ilaahay baa maamula rasuulkana ilaahay buu mataqaanaa ka baryey inuu isagoo cadaalad falayo laakiin uu yidhi qalbiga aniga ma maamulo rabbiyo qalbiga ilaahay baa maamula ha ii qaban waxaanan awoodin qalbigu waa runtiis haddaba afarta xaase laysla guursanayow qalbigan waxaa cad hal ka badan inuusan qaadayn gabdhuhuna sida loo ogyahay inaad jeceshahay ood jeceshahay inaad u bandhigtid waa waxa ay ku daawoobaan adduunkan ay ugu jecel yihiin gabadhu waxay nolosheeda kuu sacrifiice garaynaysaa marka ay ogaato inaad jeceshahay marka in afarxaas la guursan karo oo ilaahay bareeyey waa baab in afar layska soo qaqabsado layska guursadona waa baab kale hadaad afar iska sooqaqabsatidoo dhexdooda madagta la moodo ayska sooqaqabsa guriga ku xareysatid brother waa is waa sheeko kale waa marka waaan kugula dardamayna horta gabdhahan waxaan u rajeynayaa inuu ilaahay guurkooda uga dhigaan guur barwaaqeysan oo farxad iyo raaxo iyo rayn rayn ay ku jirto inuu ilaahay uga dhigo sochal media dabakacay xitaa ilaa ay b b c di weyneyd baa waxay ku mashquushay inay u tagto o o ay noo soo bandhigto inay jecel yihiin ninkan waa wax wanaagsan laakiin hal xabba marka aad qabtid ayay adag tahay sida aad kaga dhaadhicinaysid inaad jeceshaa runtan idiin sheegayaa aniga xaaskeyga toban sanaan qabaa okay ten years haddana saas ay tahay still waxaan ku qancin lahay inaan jeclahay becasof gabdhuhu haddayn ku jecel yihiin lagama yaabo inaad ku qancisid jecelka aad u qabtid inuu kanay iyada kuu qabto marna uu gaarayo marka dumarku wwaa caatifadaasay ka sameysan yihin ilahay baa ka sameyey gabdhahaa rabaa marka inaan la kaftamo gabdhow waydankan mataqaana uun dhiigga idinku karaya haddii aada joogi lahaydeen xilligii nabi sulaymaan calayhi asalaam maxaa samayn lahaydeen xilgaashadad kusoo aadi lahaydeen soashas ka soo jawaababa ommntgaigusoo reeaba maxaa sameyn lahayden afartibaad saas uga qaylinaysaan wuxuu ilaahay nimanku u baneeyay haka doodina laakiin kadooda mas-uuliyada aniga hada doodaydu waxay ku saleysantahay mas-uuliyadda cadaaladda waqtiga hadda la joogo caruurta aad dhalaysid waxbarashadooda caawintooda lexyalbigooda banaangeyntooda maxay hto sbortskooda waxoodii biilkooda waqtiga hadda la joogo zamankan hadda la joogo noloshu aadbdgtaaaadbay adagtaayaqadaa wlibasomaali markaanahay maalin meel baan ka guurnaa meel baan u guurnaa waayo dalkeeni wuudumay xasilooni ma haysan maanta aanal waxba madhihi lahayn ninkaas tuuladii uu ku dhashay haduu joogi lahaa beer isaga uuleya xoole isaga uuleya nabadgelyana ku haysto sidan xataa looma bumbuuniyeen waayo waxaa la arki lahaa in noloshuna ay u banaysa isagana uu awoodo aad baan uga xumahay in mawduucan uu sidan u dheeraado ninkan aan sidan ugu mashquulno laakiin maadaama uu isaga social media iskeenay mar maaha laba maaha saddex maaha kadibda annagana waxaan ku qasbannahay wixii aragtideenii ah marka ay noqoto qoys sida loo dhiso iyo sida uu ku qurux badan yahay qoyska inaan ra-yigeena ka dhiibano xaq baan u leenahay oo isagaa yidhi maxay hato enohobiaandrohobia raggu qabaan iyo balaayow kale

inuu mataqaana maskaxdeedi dhib u geystay waana la daaweyey wax sidaa u weyn ma aha laakiin arimo xanuun iyo arrimo qoys ma aha walaal inaad isku dirtid dadkana yaan lagu qaldin kelmadaha yaryar englishka ah yaan lagu qaldin weerarkan xoogiisa intiisa badanna dumarkaa kugu haya kuley usaad isaga difaacaysi adaa yaqaan dumar haday ku helaaa xaaladaada ma fudud wati badan bay kugu qaadan oon videogii adii ugu dambeeye marka clibro adiga aada dubtay oo aan aada uga helay baa jira oo aan mataqaana aan jeclaystay maxaa ka mid a wuxuu yirhi rag waxaa jir u yihi marka rag waxaa jir u yiri la yirahdo mataqaana dhedigle micnaha caytinkama wado dhedigle wuxuu ka wado waxay u doodayaan dareenka dumarkay iyagu cabirayaan buu leeyay waa runtiis way jiraan ha cabirina rago dareenka dumarka ilaahay baa xaaska afarta xaas ilaahay u baneeyey sufyaanna ilaahaybaa u baneeyey wuuna guursan karaa afar xaas haddana wuu qaba siday iskula jiri doonaan ilaahay baa og laakiin aan ka doodno arrimaha qoyska iyo maamulka iyo cadaaladda iyo mataqaana noloshooda iyo xiliga waxaa kano tiri gabadho marka hore iska weydii haddii ay ku ogolaato inaad hadhow dambaxaas guursan doontid waa okay haddii se ay kaa dido gabadha ka leeo haba guursan baa tri qalbigu waxbuu jeclaadaa jacel mataqaanid mia adig anagamaadnagu ciyaars qalbiga qofbuu jeclad sug lgabah jeca ga le ka lika daawanaa gabaha aad jecea am wiilka d jeca maka leen kar dkale kr ge mqoj qofna kma leen ka wjece mrka waana tusaajceb wab guursan laakiin gabar marka aad jeclaatid ma ka leexan kartid waad jeceshahay inaadan jecel qoon baad halkaas noogu cadaysay marka taana halkaasaan kaga gudbaya furiinka ka waran furiinka wuxuu yihi waxaa ka mas-uula ragga iyo dumarka labadoodaba ka mas-uulba yihiin waa runtiis sufyaan way ku sae furiinka marna gabadha keenta marna ninkaa keena marna ninka keliya malahaado marna gabaha keliya malaaado gabadhuna hadii ay nishuuza noqoto de in la fasaxo wa waxa caadiya ninkan haddii uu dhibaatada ka imaato isagana inuu gabadha markadambe iska furo iyadana waa wax caadi ah marka ninka iyo naagtaba way ka timaadaa in lays furo garoobyadana ay sidaa ku bataan waxaa iisoo haray waxaa tiri ninkiiba todoba gabdhood baa ku aadaysa tilekoobkaas xageed ka keenta aniga waaan sameeyey baaritaanbaansmerserc baan sameeyey ayaantan oo dhan waxaan dadka weydiinaya inta gabdhooda la dhalatay inta wiilalala dhalatay inta badan waa badan wiilasha la dhashaybaa badan dadka

gabdhuhu waa inay isku caawiyaan inaan afar afar u guudsano gabdhow fadlan isku caawida inaan afar afar idin guursano isku naxariista ilan gabadhaada booska ka riixaysa gabadh walaashaa booska ka riixaysaa haddii aad tiraahdid ninkan la iima soo galo marka sufyaan wuxuu idinkula teliyay inaad nagu caawisaan inaan afar afar idin guursano gabdhihin waa snael waa dad mataqaana aada u wanaagsan waan ogahay dabcan waxaan rajeynayaa inaad nagu caawin doontaan xaaji adigu kuma jirti boqolaalka aar afarta xaas qaban waan jeclaala iyagana xaasaskooda inana baraan social mediana in laydan kaga sheekaysto waa iska fiicantahay sida sufyaanoo kale hadaad ku dhiiran kartaan hadaydan ku dhiiran karinna de afar aartina xaas ilahaydan barakeeyo gabdhow afarta xaas ilaahay baa noo baneeyey waan guursan karnaa haddaan kasoo bixi karno mas-uuliyadooda iyo cadaaladooda marka aad yaad baad umahadsantihin teina rabta saddexdeena rabta inay inta saarno xabadan halkan ha iskaga jirto sadexde rabta inaan garbaha saaranana dabcan raggu way soo dhaweynayaan walidin soo dhaweynayaa soo dhawaada kusoo dhawaada garbeheena aad yaadbaad umahadsantihi sidii garaadihii intaa dn saaranayna mafahamteen laakiin hal xab buu qalbigaas qaadaa sida ku cad qur-aanka aad yaad baad umahadsantihiin khayrulkalaami